kulankan oo looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka degmada Hoob iyo xal lagu qabtay xarunta degmada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan galmudug iyo bulshada deegaanka, waxaana diirada lagu saaray sidii loo dadajin lahaa dhismaha maamulka cusub ee degmada Hoob. Gudoomiyaha guddiga dhismaha golayaasha deegaanka galmudug Saleebaan Cabdullaahi Xasan ayaa sheegay in bulshada degmada Hoob ay heli doonaan awood ay ku soo doortaan maamulkooda cusub. waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsano reer Hoobiyo inaad nala fududeysiin howlaha halkaan aan u joogno, oo aan isleenahay wadadhexaadka bulshada in bulshadu ay hesho maamul ay ayada ku kalsoon tahay, gacmaheeda ay ku dooratay. waxaan rajaynaynaa inaad kaalinta koowaad ka geli doontiin degmooyinka aan rabna inaan maamulada ka dhisno oo ay Hoobiyo ugu horeyn doonto. waxaan rajaynaynaa tartan furanna, tartanka furanna qayb ka noqotiin. Gudoomiyaha degmada Hoob iyo Cabdullaahi Axmed Cali Faad ayaa xusay in magaalada Hoob ay sameysay dhowrkii sano ee ugu dambeeyay horumar wanaagsan, ayna gaartay heer maamulkeeda bulshadu soo doorato. Hoob waa isha dhaqaalaha galmudug, waa xaruntii ganacsiga, waa goobta xale aad ka maqlaysiin qaarkii haddaad joogteen in laga rabo dekad, in laga rabo infrastructure guud, in laga sameeyo magaalada, in jidad laga rabo. Lama samayn karo haddaan maamul la helin, lama samayn kara haddaan amni la helin. Amnigan wuxuu ka yimaadaa maamul. Haddaanu lahayn ciidanku meel uu hoostago ama maamul uu hoostago, waxba kama shaqaynayaan. Macnaha waxaan qabaa marka aragtida ah maamul samaynta dadka saska ka qaba ama cuqdada ka qaba inay iska saaraan waa u dan, waa dantooda. waxaa ogtihiin degmada Hoob intaan laga sameyn maamulka, hadda aniga aan gudoomiyaha ka ahay, hoolkan ma lahayn, hadda arkaysaan kan kaloo degmada ma lahayn, jidadka ma lahayn, hadda soolarka loo yaalo berri madaxweynaha loo furi doono haddii la ma lahayn, iskuul ma lahayn. markhaataa ka tihiin 2017 ayaa ugu horreysay iskuul 30 sano dagaalada waddanka ka jireen. Wasiirka arrimaha gudaha galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa bulshada degmada Hoob u ballan qaaday in habraac cadaalada lagu soo dhisi doono golaha deegaanka. weligana waxaan raadinaynaa dadku waxay raali ka yihiin inay noo soo fidiyaan ma dhacayso haba yaraatee wixinaa raali ka ah inaan samaynayno, mana dhacayso inaan weligana iska joogayno. waxa weeye adinka waxaa laydinka rabaa hannaankaas ama habraacaas inaad qaabataan oo wixii beel ay leedahay inaad siisaan wixii meesha aad Hoob qaybsato guddigii qabanqaabadana aad iska soo saartaan oo aad siisaan muddo gaaban, sidaasna aan ugu gudubno inaad qaybsataan xubnaha golaha deegaanka idiin noqonaya, guddigii kalena aad soo saartaan oo 100 ah oo sheegaya 150-aas doorashada hadda ka dhacdo barnaamijkiina sida ay ugu bilaabmo. habraacaas hadda nii sheegay ma jirto xig lagu duumay, waraaqkiisi waa lagu soo gaarsiinayaa. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Hoob.